كل هؤلاء كانوا سعندنا مدرسة دحشة هي اللي قلنا فجوري دونا هاي سمرحان تانا وحكا بدل هي كابيس لوغو سمين دونا اندي ساقب يا قرال كبرام نتكا دي بحبين تمام الكمالية دي بي اف ام كا كازو يكا غيب غادان دونا هلقرين تيزا خوبانو يسدو كلا فرسما يقانا كلا وحنا سيرس ميسا كاوغا فوري حال كان واميد كميد هول كاكويا لهوتيل كا غران هادي تهاند انكا قلبهد اما غالا دهر جيسا وزير كوحيجين كوزارة دهرمارين تمالية دي سومالي لان موسى إبراهيم سلف وحنا حسيد مدن إبراهيم نتكن دي بحبين تمام الكمالية دا وكا كوبان تيرا مشاريعا oo isna socda way qayb ka yihiin mashruuca dib u habaynta maamulka kharashka dawladda oo maalgelinaya banka adduunka iyo dib u habaynta dakhliga dawladda way gacan ka geysanayso hay'adda caalamiga David UK ayaa halabadii mashruuc ee manta qabiyay qoraalka qorshaha istaraatiijiyadooda ay soo bandhigtay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland waxana sidoo kale kulankan lagu soo bandhigay qorshaha higsiga mustaqbal ee 3 sano ee soo socda ee 2020 ilaa 2023 وحنا بلو غورو بحال كاسي كهدل حسن علي حريريها مشروع بي اف ام كا يسيدو كلا محمد عبدي قرحان اقاسمها قودة وسارة دهرمارين تمالية دي سومالي لا انو ما توفر دينا او يسادح شو سو سعودا انا انو دبي اجسكو سمعينو قوشيهي هوري توبتا دو حبين تمام الكمالية دي تاسو هكس يدوها انا انو هلو حنان مام المالية دي او هفن او وحكو اولا oo wax ka taga baahiyaadka mujtamaa qorshaha hore muddo in soo wadnay guulo fiican baynu ka gaarnay guulaha aynu gaarnay wax ka mid ahaa inay noo ansaxeen oo dhaqan gal yihiin dhammaan shucuucdii uu ku shaqeynayay mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyaddu xeer nidaamiyaashii ka dhabal mi lahaa amba ka farcami lahaana badidoodu la sameeyaa ama la ansixiyey mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyadda ama programka ama barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda ee qaranka sanadaad fara badan oo sanadba ama marxalad walba uu marayay meel waxa maanta sharaf inoo ah in uu marayo halkii ugu wanaagsanayd barnaamijkaasi iyadoo runtii ay natiijadiisu ay ka muuqato dhammaan adeeg bixinta dawladda gaar ahaan adeegyada la xiriira maamulka maaliyadda waxaynu dul istaagi doonaa maxaa ka soo baxay istaraatiijiyadii hore ee barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda oo runtii qodobada qiimaha leh ee ka soo baxay halkan lagu xusay waxaynu ogsoonahay inaynu barnaamijka ka dhaxalay in aynu wax weyn ka bedelno guud ahaan nidaamka aynu u diyaarino miisaaniyadda qaranka nidaamka aynu u odorosno saadaasha dakhliyada nidaamka aynu saadaal uga bixino xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka waxaan kulankan intii uu soconayay sidoo kale qayb ka ahaa guddiga hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida dawladda ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo hanti dhowrka guud ee dawladda waxaan si rasmi ah kulankan u furay Muuse Ibrahim Salaf wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda aad iyo aad horta marka hore waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii ku soo hawshooday istaraatiijiyadan runtii ka soo qayb qaatay contributionka iyo aasaaskaba u ahaa oo ay ugu horeeyaan waaxda xiriirka qolada BFM-ka Xasan iyo tiimkiisa hoggaaminayaan waxaan kale u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo maaragtay u soo dhabar adeegtay oo soo gaarsiisay halkan maanta aynu isku ururino ku falanqaynayno meelmarinteedii marka hore waan mahadcelinayaa marka labaad waxaan idinku dhiirigelinayaa maaragtay doonaynaa inaan idinku dhiirigelino inaad arrintan iyo maaragtay ujeedadan maanta aan u fadhino halkan inaynu si gudaha ugu dhacno oo maxaa yeelay waa dhaxal aynu uga tagayno waddankeena waa dhaxal ina saameynaya 4 sano soo socda istaraatiijiyada maanta aynu meel marinay isla waafaqno ayaynu ku shaqeynaynaa dib u habaynta maamulka maaliyadda 4 sano soo socda iyadoo la rajaynayo ugu dambeynta kulankan oo si aad ah xoog loo saaray falanqeyn iyo ka doodid in la helo qorshaha istaraatiijiyadeed oo dhameystiran oo wax ku ool ah Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Soomaali Cable Argeysa.